kumanaan ka mid ah shacabweynaha ku dhaqan magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxil ayaa subaxnimadii saaka waxay halkan isugu soo baxeen si ay u gutaan munaasabadda ciidul adxa oo maanta ay ku beegnayd. Dadweynaha halkan isugu soo baxay ayaa munaasabadda waxaa kala soo qayb galay maamulka gobolka iyo ka degmada Berbera. Ugu horreyntiiba halkaasi ka hadlay iyo bulshada waxaa u soo jeediyay dardaaran ku saabsan inay munaasabadda ciidda awgeeda iska ilaaliyaan badda, maadaama bulsho badan ay u soo dhexaystagaan magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxil. Xilli waxaan ku jirnaa xagaaya baa lagu jiraa, baddu way kacsan tahay. Dadweynaha dhalinyarada badda tegaysa waxaan uga digaynaa inay iska ilaaliyaan baddii. Xilli kacsanaana baa lagu jiraa, bil kasta oo iideed badda waxaa ka dhaca khasaara ka dhaca dhalinyarada ku dhimata. Waalidiinta waxaan u sheegaynaa inay dadka dhalinyaraday badda ku soo daynayaan laga ilaaliyo oo waalidku la joogaan oo aanay badda ku sii daynin. Waxaan u diyaar garaynaa ciidan joogta ah xilliga ciidaha iyo jimcayaashaba. Marka waxa weeyaan iyagu waalidiintuna ka ilaaliyaan ubadkooda badda, waa ka taxadiraan, waa la imanaya, waa loo soo dabaaltegaya. Gobollada dalka oo dhan baa laga yimaadaa, ha la iska ilaaliyo, laakiin laga taxadiro yaan lagu sii fogaan. Dhista kale maamulka gobolka iyo ka degmada Berbera iyaguna halkana hadalka iska dabaqaatay ayaa tahniyad iyo salaam waxa u direen shacabweynaha kala duwan ee heer Soomaaliya. Dhammaantood waxaa la wadaagaynaa farxadda ciidda ilaahayna subxaana watacaala waxaan weydiisanaynaa kumanaanka iyo kumanaanka ilaahay dambi dhaafa inuu ilaahay dambi dhaafka inoo raaciyo oo ilaahay dambigeena dhaafo. Waxaan la wadaagayaa un bulshada in badan baagana joogay hal golob aan soo koobayo waxaynu ummadihii hore ay kaga duwan nahay oo ilaahay subxaana watacaala kitaabkiisa nagu sheegay waxaan nahay ummad muslimiin ah oo kaga duwan dad diimihii hore iyo ummadihii horeba kaga duwan. Waxay nahay taamuruna bilmacruuf watanhauna cala lmunkar, intaasaynu kaga duwan nahay. Waxaa markaa bulshadeeda la wadaagayaa qodobkaasoo ah qodobka ugu muhiimsan faafinta diinta Islaamka, inaynu aad iyo aad awoodin fureyn uga soo baxayo qof kasta oo mas-uul ah. Xil ayaa kaa saaran ina walaalkaa wax wanaagsan aad garab ku gasho, gacanna ku siiso, kuna ilaaliso, kuna booriso wixii wanaaga. Yaasha xukuumadda, ciidamada qaranka ee Soomaaliland, dhammaan caalam Islaam oo dhan iyo dhammaan dadka gobolka Saaxil ku nool oo dhanba waxaan leeyahay ciid mubaarak, ciid mubaarak, farxadayna ku wada ciddo. Intaa waxaan raacinayaa oo kale nabadgelyada ayaan yar ka raacnayaa, nabadgelyada aynu adkaysanno. Qof kasta oo gobolka Saaxil ka tirsan iyo Soomaalilandba waxa weeye nabadgelyada inaynu adkaysanno. Ilaahayna waxaynu ka baryaynaa inuu inoogu wada nabadgelyada uu na siiyey. Waxaynu ka soo gudubnaa ayaamihii khayrkeena ku dhex sirnay. Ilaahay khayrkeeda hayna siiyo. Ilaahay acmaashii iyo ducooyinkii oo dhan haynaga aqbalo. ilaahay dembi dhaaf hayna siiyo. Ilaahay inta uu dembi dhaafayo haynagu daro dhammaan innaga iyo ummadda muslimiintaaba. Intaa ka bacdi qaybo ka mid a bulshada halkani ku tukanaysaqoysaskood iyo bulshadooda u dirantaamunaasabada cidulaha awgeeda. Mubaarak, ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr. Dhammaan ummadda muslimiinta gaar ahaan shacabweynaha reer Soomaaliland waxaan leeyahay ciid mubaarak ehelka iyo asxaabta. Sidoo kale waxaan ciid mubaarak leeyahay dhammaan shaqaalaweynaha wasaaradda horumarinta caafimaadka ee xarumaha heyanku ah iyo cisbitaalka weyn gobolka Saaxil. Si gaara waxaan hambalyada ciid ugu darayaa shaqaalaha cisbitaalka kuwaasoo shaqeynaya xilli kasta iyo xaalad kasta, iid iyo iid la-aan, jimco iyo jimco la-aan. Waxaan leeyahay ku ciida bashbashiyo buraaqo. taqabbal allahu mina wa minkum saalix alacmaal. Ciidan uga faa'iidaysanaya inaan u hambalayo madaxweynaha qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland, xisbiyada qaranka, golayaasha qaranka ee kala duwan, ciidanka qaranka Soomaaliland ee qaybihiisa kala duwan, gaar ahaan ciidanka qaranka ee ku hawlan difaaca dalka. Sidoo kale waxaan u hambalaynayaa bahda saxaafadda Soomaaliland, bahda saxaafadda ee gobolka Saaxil, ugu horreeya wariyaha Xamse, codka bariga Afrika. Waxaan u hambalaynayaa waalidkay, waxaan u hambalaynayaa asxaabteyda kala duwan.
حمسة أحمد عيد ورقة تنفيشك على عودك برق أفريكا.